dawladda hoose ee degmada Burco oo muddooyinka u dambeeyey magaalada Burco ka waday howlgallo kala duwan oo isugu jira wada bannaan iyo dayactirka goobaha muhiimka ah ee yaallaan dhagaxaanta iyo qashinku ayaa saaka olole ballaadhan oo wada bannaan iyo hagaajinta goobaha oo yaallaan dhagaxaanta iyo qashinku ka fulisay xaafadda Kandhaleedka, gaar ahaan sii jeedka maqaaxida Kuraasi Cad. Muuse Umar Abeese oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco oo howlgalkani horkacayay ayaa ka warbixiyey howlgalkani, sidoo kalena waxa uu fariin u diray bulshada magaalada Burco. Saaka waxaan u soo baxnay howlgalkaasoo bannayn dhulka ah iyo qaadista dhagaxa wadooyinka yaalla. Insha allahu tacaala maahana maantao keliya ma ahaanayso, reer Burco waxaan u sheegayaa inay soconayso. Inta aanu dhagaxa ka dhammaynayno ee wadooyinka furayno inay soconayaan, waxaanu reer Burco ka codsanaynaa meel kasta oo aanu nidhaha laga furo inay ka furtaan. Haddii ay ka furan waayaan, tallaabadiinna xigtu uun baanu qaadaynaa. Reer Burco waxaanu leenahay horumar baan idinla doonaynaa, horumar baan idinku wadnaa, horumar baan idinla jecelnahay. Inay magaaladii qurux badnaato bilic yeelataan doonaynaa. Haddaydaan nala shaqayna, shaqo ma helayno. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Saaka halkan Kuraasi Cad dabadeedaanu ka bilownay, waanu wadaynaa ilaa iyo intay ka gaadhayso lixda maqribnimo. Shaqadaasi way soconaysaa insha allahu tacaala, maanta oo keliyana maaha, berrina way soo noqonaysaa, saa dambena way soo noqonaysaa. Wiigii saddex casho ayaanu u qorshaynay inaanu magaalada bannayno, saddexda cashee kalena waxqabadkii dadka aanu u qabanno. Insha allahu tacaala waxaan idinka martinahay inaad isla kaaya garab taagtaan oo wax nala qabataan. Burco hadday aad wax nala qaban weydaan, anana waxba idin qaban mayno, waananu idinla hadhaynaa, idina waad isla hadhaysaan insha allahu tacaala. Saasaa inoo ballana, qof kasta oo la yidhi bannee waddada oo bannayn waayana sharcigaa la marinayaa. Wixii sharcigu ka qabuun baana lagu samaynayaa. Hadhow qofowna ha cabanin, qofowna ha calaacalin, qofowna ha soo erga tegin. Shaqada waa la shaqaynayaa, ku xisaabtama. Dhanka kale, dadka degan xaafadani laga fulinayo howlgalka oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyay dowladda hoose, iyagoona ku bogaadiyay shaqada ay dowladda hoose ka wado xaafadaha magaalada Burco. Saaka waxaanu loo shaqaynaynaa qolada dowladda hoose oo wadooyinka bannaynaysa, si wacan u bannaynaysa, shaqada qabanaysa. Halkan garaadkan anigu yaallo waa anigan ka qaadaya, si fiican baan u shaqaynayaan, waanu soo dhoweynaa waxqabadka. Gastay nagala habsaameen, marka aad baan u baariganaa inay deer dadka u shaqeeyaan oo ay shaqada qabtaan oo ay wadooyinka bannaynayaan, bilicda iyo magaalada iyo bannaynayaan. Marka si wacan bay u socotaa, riyaha iyo nidaamkii iyo sharciyadii la raray in loo hoggaansamo si fiican loogu hoggaansamo wacantahay. Aadna waanu soo dhoweynaynaa. Dadka koowaad ee halkaa ka qaadaya baan ahay garaadka, shaq wacan bay shaqadu socotaa, taasoo si fiican uga socotay la baneeyey. Aad baanu soo dhoweynaynaa. Xildhibaankan oo isaguna aad ku dadaala oo wadooyinka iyo aad bannayna, isagana aad baan u baariganaa. Kuwa kale waxaan ku daydo waxaanu taageerinaa oo ku garab taagannahay waxqabadka xildhibaanada iyo maayarka iyo dowladda hoose dhammaantood. Waxqabadka ay iyo wanaagga ay wanaajinayaan dowladda hoose ka horreysay, anigu sideeq ahaan dhowr goor aan ka codsaday wariyaa dhaheen saddex arrimo noo sameeya. Dhagaxaag wariyaa horyaalle, ilmaaree wax kulli soo naga nadiifiya. War maalinta khamiista noosaka sokadiisa xashiishka la dhigaayo, ama haama dadka u dhiga, ama yoomka yoom nadiifad ka dhigo halkaa qabta. Ilmaaree maalinta mooyska biyuhu ay khaliisa tahay, ay biyuhiisa soo taagaan, roobku da'ayo, meelaha iska rooyin ka tallaabaan, wadooyinka naga soo xula, intaaba waanu kala quusana. Qoladan dambe imika qabsatay dowladda hoose u madaxda ah, aad iyo aad waxaan uga hambalyeynaynaa shaqada hayaan, waayo waxay sameeyeen wadooyinkii oo dhan bay fureen. Haddii aad kuya dhagaxii bay naga qaadeen, guri baad ishor taagaysa, gaari baad wadataa, qof baad ku rogaysaa, hadhow baad soo sardhaqaaq, kirinkiis kuwa kaa doorashamaya. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.